tahankaygii maanta bulshadu 15 sano kadib ayay igu soo gaadhay oo halkii anigu aan joogay ayay bulshadu igu timi waxaan arkayay oo inaan wada nin hayna oo dalka iyo dadku u baahanyay oo horumar hadii Ilaahay ku sameeyay inaan gaarsiin karo oo ummada wax u tari kara marka wixii aan maalinta arkayay aan wadan aasaasnay ee aad ururka de oo ahaa Cabdiraxmaan oo gudoomiyaha noo ahaa een ayuun bay bulshadu maanta ila aragtay marka hadda wax oran kara ee sahankaygii aniga intii la mid ka hadlay bulshadu ku soo guurtay bulshada reer Soomaalana waa mahadsantay mar dalkay noogu timaadeen waa mahadsantihiin soo dhawaada codkana nasiya madaxweynuhu madaxweynaheeni ma kala lihin reer waxba ku dooni mayno reer Soomaalana waa wada reer Soomaaliland ama qabiilay ha joogo ama wajaale ha joogo ama laascoonad ha joogo ahlan wasahlan imkana waan ku sheegayaa markaan arko wixii aan ka doonayay isagoo ka beeray isagana waan mucaaradayaa laakiin arrin waxaan ku taageeray inuu yihiin hayina inaan dadka kala jeclayn inaan waa laga yaabaa hadii jeer madaxda ballan baa loogu tagayo Cabdiraxmaan hadii la yiraahdo inaan yarba ku doonayso waa inuu soo baxa waa nin hayina waa nin dadkiisa u dhibirsan inta kaliya ku doortay wax weey inuu yahay nin weyn oo oday oo dalka iyo dadkana tacab ku leh hayina waana mushkiladda jirtaa in haysata wax weey rabilow waxa la leeyahay culuub siyaasada dadku deegaanka tartan bay meel ku soo baxaan iyey keela raaciina siyaasi miino sheegtay ii waxaan ku dhahday in xiriir military ilaalin jirna siyaasi bay noo sheegtay Cabdiraxmaan waa nin siyaasi ah oo diblomaad ah umad wax u baahan tahay qof waxan aqoon leh oo deegaanka umad uma baahna in nin isurta ago oo 30 sano ka hor qeyliyo umad uma baahnaade Cabdiraxmaan waxa ku doortay adna waad garanaysaa hadii anaa waan garanayaa nacasna loo sheegay bay in ragana tawa garanayaa ka waxaan diray Cabdiraxmaan la doortaan inay wadani doortaan xisbiga wadani inay doortaan inay nala soo dhaweeyaan musharaxa hayeenkaan wadmo dadku in iyagoo aan qabiil iyo qabyaalad midna aan ku codaynin in leega karim xuquuq qabtay balse neesi shaabiya shacab kaas ma rodraya rabilow anigu baa kala halkan maanta ka dirmaayo aad iyo aadna wax ku salaamaya dawaqa masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban.